هذا نما تقنيات على ميرا مفهوم أنا يقو نيقان بار وانكه الله بقول جرانك الله حسن يدك على جوجاهي وها هيو جاجد داشتي دمير يدينا ماله شرع علي أنا ما جو ولا يجي الله بره ما تبني مفهوم دك كان ماكينه دك كان هوم لايسكا أما دك كان دمبيلا ياشا وحبسية دكجرو يا اليوم هاي يا جانجي يا كبغا شرع يا كبغا سوما وانا دينا مهيريا دلنا مهيريا سوما هذا تصارع نو ملك قال جوا وحاجنا ضد جروب جروب وجانجي أو لكن بوليس هو أي بابية أي حلال حبس يا خطورة أو إنك لا ترى تصارع لو حكم طبعا صارع لو حكم أنت كاسو معي كبغا شرع يا كبغا أنت كاسو مواطنين تمر هيك كوي دليان حوله أنا ويد حيا مثلا اللي دين يا إيمان أنت بام ملك يا كبغا شرع مثلا هو شرع يا جا هايبو خوران هل كان وش وحان خد هاي بس كلنا تنجرو iyo ninka leeyahay xabsiga dhaxe iyo ninka leeyahay ee ku jiri jiray aamadaha aan ku dhaw dadkii umada laga haayay hadii ka warad ay gaajaysan oo dad cun ah oo boqolaal ah ee ninka leeyahay lagu soo daayo ee afar waliba aan hub haysan lagu soo daayo ka war way ay gaajaysan dad cun ah tii naarad ku riyay ninka naarad ku riyay haysan aa dadka mucaaradku waxa la yiri in ka soo reegay dadka barbagaar ee fadhiyeeru way dad meelbu ku xulay ay gaajaysan u gariya marka ay gaajaysan noo soo gari way ay gaajays bil aadan ma han waxa way ugu dambeynta askariga la siiyay garaankii ah kuso ugu dambeyntii daqiiqada ugu dambeysa anaga soo aftareyna hadda askariga aan la dilay macnihi waa askari qaran u ahaa wadaniyad baa loo dilay sidaan u maleynayo inkastoo ay abgaal uu ka dhashay laakiin dadkii mudaharaadaha ayana xabad ayaa maanta lala dhacay maxay tusaysaa taasi waa dad hawiya waa dad abgaala waa dadka la xabadeynayo marka soo maray karnaa xasan sheekh maxamuud xataa hawiyi shalay uu ka orkacsanayo macnaheedu caano ma shubayo hada horan waxa la macalin oo degayso warninkaani hadaw adiga macalinka ama wiilkaaga ama aniga hadii $100 halal aan lagu sii xasano soomaalida ma la lahayd hadii la yiraahdo halal ay ku leeyahay waa waanin ay hungurigu oo kor yani laakiin waa ku celiha waxa waa la isbartay waxaan la yiri ninka la yiraahdo wax badan anaga la taakayo la yiri nimankaan been bay sheegayaan dawladda ay ku dhageyeen waxa lu ka lugayayo waa muqaar waa tiigo wax badan ina dheer ma faad meel u banaani ma jirtaa dadka ma faad waa ku jira hadii sanac iyo iskuul goday iyo faga iyo lagu mudaharaadayo xasayshi ee down la leeyahay kaaraan iyo ninka la yiraahdo eelka xaligeed down la leeyahay xasayshi inta uu harsan oo beeshi magaca dabdab miskiina waa ninka la yiraahdo saxda yuurana marka waxa ilaahay khabar yahay iyadoon dagaal sukeeyo dal ku gelin oo hawiye istirid oo hawiye ilaahay kala badbaadiyay in xasayshi waqtiga oo xilkiisa ku dhamaa taas ilaahay khabar yahay dal iyo dadna lagu ma soo deegan iyo dhul iyo lagu soo gaari ma laakiin waxa hooyo kasta qora intaana ka sheeg aniga idinka eratiriya wiilka aan aqtigiisa ku jiro oo walaashay daadiga weyn ee dhashay ma fahan waxa ka soo tagen rumgood wuxuu ka yimiday meel baan cadcado iyo rumgood ka imaaday iyagoo 500 askari ma fahan awoodu way ku yaan eelka eelka way ku hooyayaan ninka la yiraahdo way ku hooyayaan eel aday fadhiya awooda ma fahan waa laga hortagay niman gaalaha loo diray niman hawiyo isku dhafa odayaal baa loo diray ninka la yiraahdo waxay dhahayaan horta waa nasayna ma fahan gudiye la baxay waa nasayna ay dhahay ma fahan walaalnu hadda waxa la sheegay inuu dirayo wala way Yuusuf raagay rag noocaas oo diray laakiin anay ii sheegan booda way ma afna qaanay dhahay isku taabar hata man inay tahay ciidanka inuu haywaan ognaan inuu fiican yahay laakiin isma fahmaynay ma fahan waana sidaad sheegtay kuwa qayb ka mid ah mid aan adeer gadaalo oo wiil aan garabanana oo dhalada taabaro waa balidoogna la geeyay ma fahan dadkaas taabaro ma fahan halka been ma ma fahan inay hebel balkiisa sheegay yani aniga way yaqaanin dadka iyagu ma fahan ku taabarayaal bay naqdeen dadkana waxaa loo xulay ciidanka eritrea ku taabaray anuu itoobiya ku soo taabar qofka waxaa loo xulaa ninka la yiraahdo aqoontiis wadaniyadiis taabarka soo qaato ma fahan qoriyaha kuugu wanaagsan yahay xisaabta
هذا حساب تيقان هو بيا ألو ديبا يقولي هليت كديارة ده هدي أو حساب تكون في عيا هذا اللغة ده تكون في عيا وحلف ديبا ديك اللي راه مابك يعني سهنك مفهوم بورا سيد الله برو دبرجبين تصل الله سمعه هدي أو أرد تكون في عيا قريها دين سيد دبرجها شام شوتك قريها داري مفهوم دينو عدوه هدي الله عيدك وجبه دينو عدوه سو كهرو أو غيابه كده منو صار داري marka qeyl loo mahayo Soomaalida guul baan u riday haya maxlabaadn way maqli doonaan dadkii aan eelka ahayn waan ka taxsiyay haya wiil ka dhintay iyo kuu ka hor dhintay iyo kuu dhima doona kulli inta xasan jagoola la ahayay iyo kuu dhima doona waa ka taxsiyay haya sababtay tahay waa kuu sheego xeer aan u joogo ma guura ma fa xeer aan u joogay oo waxa dadan ayn koor u xun guuri ma doona xeer reer u hayaa kuma jiro Soomaalida idagayso habar gidi li abgal birta isugu sax digil milib loo ku burka ku dhaqayno hanoo iimaano ne yiraade abgala birta isugu subanta wax buudan iyo waxa loo kala ba in wax buudan haa waxay wacad ku mare in ay ka aasaayaan qasil halka halkaas la isku maray ma fahad oo hadda sheekada diray kulay halkaas la maro wax buudan waxay wacad ku mare hadii ninki la keen wa wiil saariga fanoogu jiraayde ma fahad oo yidii wiilka algab laakiin abdu abdulla galmo mada oo de waa ninka la raado waa wax buure mada waxay nala sukayna maraysa anaga meeshaan aan ka sheeg waxaan ku dhahay ama habar gudri abgal waxmar isku heriyaa waa arki doonta halkaan ma ka dha hal sarqo naam abgal oo isku heriyaa hadda ka arkayse abgal oo kala xiray hadda arkin haylas dilba maalka qoma hadla mada tootata aqliga hasan sheekhnaa ma kala celiyaayo dadkiina asaqab yaala dakeen مبا فرماجه هو مريعه سوق زوجيت كلامه تاغنيت ويل كان واحد عبد الله قال ما حدا سوق العرقه فوق نقا ما عودي ذا الا ساق ريالات في يدي بالينك داو اما نيكا الهيمتا اما نيكا عبد الله قال ما اما نيكا محمد موسى ما عن كره دوديا اديه كاغا حسن شيخ السوق يا طول هي وداي انا تركي قاعد اقول لك هذه مره قول بان كون رجاي يا سوماري قول بان رجاي ilaahay inaan naga badbaadsan leeyahay dalkayaga iyo dadkayagana ilaahay ha badbaadsan leeyahay taas aad iyo aad buu mahsan yahay kaasi waxa waa Yusuf Wadani oo istuuriyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoo gu waramay Yusuf waa nin wadani ah si kastoo ma arkayse hadda Soomaalidi qof walba qabiil uu ka soo jeeda laakiin ninkan waa nin wadani ah oo qabyaalad iyo waxa si aan shaqo ku leeyahay isaguna macnaheedu noo soo baaqay bal waxa ka horreeya Cabdi Salaam oo Finland ma arkayse naga soo baxay hello hello assalamu alaykum maalid wa alaykum assalam waxaad moodaa telefoonkaaga in guuxiisu uu weyn yahay ma samacadaad ka hadlaysa mise dhagaha ma aan midna ka hadli maayo dagtan ka hadlaya haye hada nadiif waa ha horta waxa Soomaalin waa ku salaamayaa akhyaarta kala duwan ku jirta dhageystayaasha iyo intii hadlaysay dhamaantood waa salaamayaa dhageystayaasha iyo yadigoo wari muxuu ahaa meesha noo fadhiyay salaamullaahi hore u gal barnaamijka ana horta anu waa halka aanu dheer butlaan baan ahay nin aniga yiri rag iska saar baa la yiri horta waxaan muxuu ahaa habartii indalaan ma kooyd baa la yiriyo dadcunu way ku darsatay maamaan Soomaaliya ahayd ma garad aadiyad ku soo isdaba marka habar Hasan Sheekh waxaynu ku ogeyn hadda association buu ku darsado oo waa war cusub iyaduna dadka hadda maartay dawladda waa adduunka kala dhicin dowlad saraakiisheedii laynaysa waa inoo kow muxuu ahaa dowladdu waa saraakiisheeda way ku faantaa muxuu ahaa dalacaan iyo dalacaad iyo karaamay ka fulanta iyadoo inay cadow ku noqoto assassination ku disho waa wax oo hadda soo kordhay weeyaan marka waxaan rabaa horta inaan meel aan arrin kale ka hadlo horta ciidamada oo ninka la yaabo farmaajo soo tababaray oo reteriya
maxay tahay horta ciidamada si fiican baa loo taamara horta ninka la yiraahdo farmaajo xamar wax weyn buu ka qabtay aan anaga hadaanahay beesha uu ka dhashay farmaajo beesha daarad hadaanahay anaga uu nala dagaalamay dadkii eersaday oo rideen anaga aan ahayn ama axmed madobe iyo horta inkastoo laba nin ay liir noo hayaa axmed madobe iyo ninka la yiraahdo dana liider noo hayeen oo dee nimankii riday iyaga hayeen haddana dadka reer Puntland iyo dadka Jubaland ayuu cula qabateeyay diyaaradihii u diiday wax walba ku sameeyay annagu dagaalka marka meel baan kala qaadno qashiba annaga nagu soo jeeday laakiin qoladan xabar ayagu qabiil bay ku dagaalamayeen oo xasan hogaaminayay qabiil bay ku dagaalamayeen xasanow xasanow reexaani xasanow soo baxayo laakiin may fiirin advantage uu hayay may fiirin oo farmaajo xabar iyadoon dowlad ka jirin dowlad ka dhisay oo dhidibada u aasay oo ciidan u sameeyey oo tiyaataradii dhisay oo meelihii taariikhda ama xafsadaha dhisay oo garoomadii dhisay oo wadooyinkii dhisay oo wax u qabtay marka may arag wax uu u qabanaye muxuu ahaa waxay yidhaahdeen farmaajo waa daarood waxaanay u dalinay inuu farmaajo xabar wax ka qabtay ciidamadan ciidamadan eritrea lagu soo tababaray waa ciidamo kulaafayda oo muxuu ahaa aad iyo aad kuwala tuule weeyaan oo muxuu ahaa sidii ciidan loo tababari jiray loo tababaray mida kale waxaan rabaa anugu xagga xoogaha ciidamadana khabiir baan ka hayo waxaan rabaa inaan xoogaha yar ka taataabto xagga ciidamada laftigooda maadaama aan aqoon u leeyahay muxuu ahaa horta ciidamada marka ugu horreysa la tababarayo ciidamadu waxna waa layni sargaal weeye waxna waa afantari weeye wixii afantariya tababarka la siinayde waa abtac iyo muxuu ahaa iyo muxuu ahaa afantari haa baa la ogolaayo waa difaac weeye wixii layni sargaala oo sargaalnimo la barayana akadaamig bay galaan marka ninka layni sargaalka markuu muxuu ahaa ninka afantariga markuu dhammaysto badanaa wuxuu ku soo baxaa dable ama arifle meelahaas haddii arif la siiyana waa meesheeda darajo lama siiyo waxaan darajada la iskaga dardarayo intii muxuu ahaa afantari lasoo baray markay yimaadeena darajada la siinay waa khalad waay sharci maahan qof waa inuu akademiya galaa qof darajada qofka marka la siinayo waa inuu akademiya galaa xidigla ka bilaaba maxay haytoy kadib muxuu ahaa dalcaad uu samayn karaa afartii sanaba qofka muxuu ahaa marbuu dalici karaa laakiin darajadan muxuu ka bilaabayo gaashaanla dhexeeya gaashaanla sare iyo kordhay iyo jenaraal iyo haddana korinuusan dagaal gelin karin waxaasu darajo maahan waxa weeyaan wuu ku fashilmaya sababtoo ninka hadda niman badanoo hadda jenaraal la xiran ama kornay la xiran unug waa kow iyo toban kow iyo toban nin ma dagaal gelin karaan niman kow iyo toban nin dagaal gelin karo garbuhu gadudan yihiinna waa khalad marka sideedaba ninku waa inuu kaarto jeexi karaa oo kaartada markuu jeexayo ciidamada waa in laysu dheeli karaa ciidan markaad dagaal gelaysa taangiyada muxuu hadda unug oo kale unug hataa waa inaa ciidanka waa inaad dhisi kartaa sida guryaha loo dhiso oo kalaa ciidanka loo dhisaa unugta oo kale waa hadda ka soo qaadanaya meesha ugu yar waa kow iyo toban nin waxay wataa qori baasuuka muxuu ahaa qori beeka ama muxuu ahaa adugu inaashanaake intaasoo fiil waa inaa saasoo kale isu dheelitiri kartaa macnaha ciidanka unugta markaad dhisaysa marka ciidamadu marka intaa ka badan yihiina dee ayadana qaab loo dhisay leedaho anu hadda dee meeliyaha kuma soo adoo telefoonka u dhawaanaya su-aal baan ku weydiinayaa ciidamada farmaajo uu ku soo dhisay dalka eritrea ma qabiil buu ula jeeday inuu ku duulo mise waxa weeye qarannimo ula jeeday ra'yigaaga telefoonku dhow walaahi maali waxaa hadda see lay maqlaa si wanaagsan ma lay maqlaa haa si wanaagsan ku socdo wallaahi inuusa qabiil loo jeeyay hadduu qabiil loo jeeyo daarood soo qaban lahaa meeshiisii xataa daaroodka uu ka dhashay kuma jiraan marka inuusa qabiil loo jeeyay waxaa caddaynaysaa ciidankan reer maahayna ciidan xadar laga qoray bay ahaayeen meesha isagu ka dhashay baana ugu yarayd oo daarood la yidhaahdo baa ugu yarayd marka ciidankan ciidan qabiil maahay haddii uu doonaya inuu cid wax ku yeelayo ama ku qabsadana maxay haytoy dee wuu soo kaxaysan lahaayo markay isdagaaleen oo ka soo baxan lahaa madaxtooyada ayuutuu magaalada ku soo daadiya hawl gelin lahaa marka laakiin uma u samaysan ciidankan reebtaas dadkii yidhaahdaana waa ku dambaa
حسن شيخ يو مركا معارضة ها وحي شاقين إن يغل لو صوت ودالك لغو خبصان ربا حسن شيخ دو وفشل ميبا إنو هو حسن ديرا كوشفتا نكلا ديرا كوشفتا قبيالا عد وغيحان أو شاطرة إن بو حسن كود دقال لبي صوتا وحاو عد دايريسا ولو وچندرالا إلاك الصومالي يوضا الحكومي بوحو لها ليه قال كوتشي تاني قال كصوب معناه قبل قبل صوب بحول لها صادق صوب بعد كل شيء ممكن قالش كهيستي على اللي يجلس عشي نماك لو أنا بلا وسر هاي إذا ما هي هاي نماك قبل ككوش غير هاي أيها هاي إلى عبد الشكوريو خير ريا هاي نماك بندام بحى بندام بحى هو جامني أسيا الشريف هاي نماك تجا تين بحتوي الحصة اللي يشربان كوكا وانا حصل كم عارض إنه ما فرماتكم كم عارض إنه هالين كده قال كده يلا دور يا إنا دوك تصان مركا قبل هذا واحد كده كم يجي نماك الشجرة يا معارض كا حتى ما صار لو أورت كورتي وها أورت الجرة يا مصاصة وكورة تيني سجاشني كودي وكورتي أديت وقد بنتي سؤال عن كويديني ناوي حي فرماج يا حسن الشيخ محمود متكيب عبد الله الصومالي يدب قول لي جاي الو واحد يقول لي جاي هلك فرماج يا حسن الشيخ الله وحيكره فرماج واحد انا كنا صومالي بوها انا فرماج دلك تاجر ما هنا دلك معارض كو هابانها مركي حقيقه يا رنت لا هذا لكن واحد اللي قال كنت قلتي السنفسي فرماج من هلا دعوتي مها بدا وهذا قيد لا شكين مايو maxay ay tooyoonka markay soo habsadeen oo baydhabo wax ka dhacayeen oo ka hadleen arimaha gruudig macnaheedu arimaha iyaga kala hadli kartaan biyo tuqulada yuunta ayrin ay wuxuu ku caayshayna dadka ay khaasoo waxayna madan Soomaaliyeed baahay marka Hassan hadda Ethiopia maxay ay tooy markay ay Soomaaliya faragelinta ku sameysay ilaa Muusa wax la seexanay waa faragelin adoo qawan weeye marka حسن مها دي ولاك جالين مها لاك جالين يا لورنتري بريد جالين يا وحصاص ما صومالي هي ولكن سفير كود ما عيرين اذا ما لازم اقول انا يلا نبا الى ان جوغان ولن من او من جوغا ميشا لا يرادو هرغيسا او قسوريدا من جوغا ميشا لا يرادو غرو بي لا شايش ولاشنا ولا ميرا هوغا عدو نيمدا كلا دحايسا وي كل حمد لجوا حتى سفارة دعم غير مركا حسن هو صومالي نمانا كل شغين ما يو وضنك صومالي ما وضني ما هن وحدوني وضني أنت أنك صومالي ده دوان تاجر لهين حدي هو لكن واحد نكون تاجرين من كان هذا سفارة حتى نحن وقاعد ودي بده هو هذا يو واحد وقاعد يراها وتجي إن حرا العقل حقوق لصي حرا هو العقل مرت الصورة حرا قاسنا مدابا وايو هران المرق وذين مدابا وصير احري مدابا قبديس الله سعطة حولاقة بورصدة قبد وقفده او حولاقة سوار دي يوم مركز طاو ميلو هذا اليابا اوري هادا واحد قلتي ان مانتا من ابا شطارة او ليرا داهر قيل لي باوحو تقي ودنك ليرا دو كويت وذي قلتي ان ودنك بربرو عراق بسطية وحي واحد رمى صوالي هدانا هنا بديق نسي بديق نسي صان حتى ميلو البايو تيان دباتي تلتا واحد دولة توق صليصة oo aanki qolada u tagtay jawaan u dhiganayso oo kiya baasho toora jawaan dhiganayo oo midan walaalayo noo soo tuugso wadankii gudihiisi ma waxba laga qabanay waxaas ma dawladnimo waa ceeb dhameystiran aad iyo aad buu maasan yahay walaalka isaga studio warbaahinta Southern Media Corporation inuu ugu waramay dawladda Hassan Sheikh Maxamuud waxa lagu eedeeyay in ay iyadu aad u tuugsato iyada oo wajiga Soomaaliyeed ku toogsanaysa hadana dhaqaalihii ay toogsigaas ku hesho aanay wax ugu qabanaynin dadka studio SMC waa joogta waxa si toos ah ugu jira Yusuf Falanqey Yusuf soo dhaw dadkii si fiican ma maqlaysta ha okay assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh hoganka SMC shacabka Soomaaliyeed inta booway salaamaya waxaan rabaa horta inaan dadka u sheego madaxweyne Hassan Sheikh wuxuu sameeyay xumaan ah iyo waxa uu damacsan yahayba saqiirka Soomaaliyeed maanta ma mooga sida darteed anagoo waqti dheer aan siinaynin waxaan ku bedelaa marka dawladdi madaxweyne Farmaajo ee systemka ay u shaqeynaysay ilaa heer ciidan
inaan wax yar ka faahfaahiyo runtii waxaan ognahay oo dowlad kasta waxay sharci u leedahay inay xiriir la yeelato dalalka ay u aragto in danaheeda ay maarta ay ku gaari karto madaxweyne farmaajo markii la doortay oo kursiga uu tagay oo awood qaybsiga dowladda iyo wixii dhan uu dhameystiray wuxuu u yeertay khubaro oo maarta dalka u dhashay oo waa hore ka tagay oo digidaha ku sugnaa khubaradaas marka aqoontoodu waxay ahayd national reestablishment macnaha si dal dib loogu dhiso in lagala tashto iyo ciidanka iyo waxyaabaha in lagala tashto iyo amniga khubaradii markay yimaadeen oo shir uu la qaatay waxay talo u soo jeediyeen in dowladda Turkiga uu xiriir la yeesho oo dhan walba ah kadibna madaxweynaha wuxuu sameeyey dowladda Turkiga ayuu safar ku aaday wuxuu la kulmay Erdogan wuxuu u sheegay in uu diyaar u yahay dowladda Turkiga in ay noqdaan laba dowladood oo xiriir leh oo dhan walba quseeya Turkiga wuu aqbalay madaxweynaha waa soo laabtay kadibna Turkiga wuxuu soo diray khubaro oo ka kooban laba qaybood khubaro oo dhanka ciidanka ah oo macnaha aqoon u leh iyo dhanka dhaqaalaha khubaradii markay Muqdisho yimaadeen waxaa haddana dib u kulmay khubaradii Turkiga ka yimid iyo khubaradii Soomaaliyeed oo dibadaha laga keenay iyo mas-uuliyiinta dowladda ayaa kulmay waxaa laga wada hadlay dalkan wuxuu u baahan yahay iyo xaggee wax ka bilownaa Turkiga marka wuxuu sameeyey barnaamij sida caalamiga ah oo la og yahay oo dowladaha adduunka dhan ay ku shaqeeyaan wax la yiraahdo SWOT National SWOT Analysis wax la yiraahdo sameeyey markaan af Soomaaliyeeyo maxaan ku xoogganahay maxaan ku liidanaa maxaa fursad ahoo aan haysanaa taymka afarta sano aan haysano sideen maaragtaa u kalqaybsanaa Turkiga iyo khubarada Soomaaliya waxay dejiyeen marka balaan oo arintaas quseysa maxaan ku xoogganaa marka la isweydiiyey waxaa soo baxday Soomaaliya inay resources ay haysato oo resourceskaas oo hal ka mid ah haddii la sameeyo dalka uu ku filan yahay waa la qaatay arintaas maxaan ku liidanaa la isweydiiyey saddex qodob waa la qaatay waxaan ku liidanaa la yiri national forces ma haysano oo tayo leh waxaa la isweydiiyey haddana waxaa la yiri dadkeena Soomaaliyeed waxay ku liitaan patriotismka macnaha muwaadiniin macnaha wadaniin ma aha oo qabiilkiya ka xugbatay waxaa kaloo la isweydiiyey oo aan ku liidanaa la yiri neighbor relations macnaha xiriirka dowladaha dariska ah iyo wada shaqeynta dhanka amniga oo maaragtay oo dowladaha dariska waa lagu liitaa la yiri markii intaas oo la qaatay weaknesska opportunitieska waxaa la qaatay maxaan maaragtaa oo fursad aan haysana oo maaragtaa maanta dowladda ay ka faa'iideysan kartaa waxaa soo baxday dowladda inay haysato laba dowladood oo saaxiib ah Turkiga iyo Qatar Turkiga oo dhanka ciidanka iyo maaragtaa horumarinta resourceska dhaqaalaha dalka iyo Qatar oo loo qaatay oo macnaa fursad ahaan in dowladda ay maadaama cusub oo dhaqaaleheeda u liito in dhaqaale ahaan ay ka caawiso oo miisaaniyada ay u qabto time-kana waxaa loo qaatay afar sanaan haysanaa afartaas sano maxaan u kala qaybsanaynaa sanadaha hore labada sano ugu horeeyso laba arin ayaa la soo hormariyay oo ahayd in ciidan tayo leh dalka loo dhiso oo meelaha dhaqaalaha sida degada iyo airport-ka la hormariyo oo maarta la casriyeeyo ayaa la qaatay kadib markii intaas lagu wada heshiiyey waxaa bilaabatay marka dib u dhiska ciidanka bilaabay ciidamada dowladda farmaajo labay u qaybisay marka qayb waxay siisay Turkiga siisay kuwa la yiraahdo police militaria iyo qayb kamid ah commandoska saddexdaas labadaas qaybood oo Turkiga la siiyay waxaana lagu la heshiiyey ilaa 20,000 ciidan oo noocaas inuu tababaro sidaan ognahay ciidamadii Turkiga uu soo tababaray oo gorgor iyo harmacad kamid ahaa inay qaab boolis ahaan u shaqeynayeen oo qaab military ahaan ay u shaqeynayeen commandos ahaan ay u shaqeynayeen hoteelada markii oo wax ay ka dhacaan
سيدا اي معركة امرتانسيق اي اسمينيين اقابك اي معركة اسو افجرايين لما انتن مرغاتيان كناي واكوي تركي لغاكيني تلابد التلم الحوينة وقال